kaararka raashinka ay hay'aduhu ku bixiyaan haddii aanan helayn. Magaalo go'doon ahna aan joogo ma iibsan karaa kaarar si raashin ama lacag aan ugu qaato misalaaluush bay noqonaysaa. inta aan garanayo wallaahu aclam, kaararkaasi qaxootiga loogu talagalay looguma talagelin in la kala gato. waxaa loogu talagalay ruuxa la siiyey inuu wixii xuquuqa ama macuunaad iyo kaalma inuu ku qaato isagaa loogu talagalay. isagii inuu sii gato looma siinin, shuruudda lagu siiyeyna ma aha. haddii lagu ogaadana waaba la kansalayaa. intaan garanayo, sidaas daraaddeed in la khilaafo oo la iibsado waxa weeyaan waa mukhaalafa cahdigii iyo ballantaad ku qaadatay bay khilaafsan tahay. been iyo khayaanana ku jirta, mana bannaana arrintaa iyada ah. allaahuma ruuxu hadduu yahay ruux bakhtigu u bannaan yahay, hadday daruuro iyo xaalad adag haysato uusan wax xal kale haynin, noloshiisu halis gasho, markaasi way u bannaan tahay, dee bakhtigaaba u bannaan. laakiin xaalal khiyaar, xaalatul ikhtiyaar, ruuxa uma bannaano, kaadharkaana looguma talagalo asal ahaan in la kala gato. wallahu aclam. jazaaka allahu